بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم داود يا هلكني ووربانتا قرنك تي في اد كلا سوتان وررتينا وانيغو احمد نور اويد الله رمضان مبارك تاريخنا هو 22 كبش شنات سنه 2020 مالين نيمه خميس داود يا كسو دواد وررتينا قودبده وررتينا اد كو داود دونتان هاتن وها كميدا ددك قبا حنونك كوفيد 19 اي 24 كي ساعه لا سو دافاي لا ديوان غليي او لا شاعيي اي تيره ددك بسكودي او سره او كعي salaad cali jeelle oo ka hadlay hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xisadda u dhaxaysa kenya iyo soomaaliya arinta badda ee la dib dhigay hay'adda IRC oo caawimo ku wareejisay dawladda federaalka ee soomaaliya wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee federaalka ee soomaaliya oo masaajidada booqday isla markaana ku booriyay in wacyigelin laga bilaabo masaajidada maamulka gobolka gado oo si rasmi ah madaxa ugu sareeya ama gudoomiyaha ama bare saabka looga dhigay mudane muallimo iyo dad soo dhaweeyay iyo kulan aan caadi ahayn oo la soo agaasimay oo ka dhacay doolo ayaad wararkeena ku daawo doontaan maxkamada IC maxkamada Heeg ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay inay Soomaaliya ku guuleysan doonto arinta badda gudoomiyaha maxkamadaas oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaanu warbixin idin ka haynaa war uu mar si hore isay ka hadlay xisad u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar oo taagan iyo Itoobiya oo gantaalada difaaca soo dhigtay aaga daamka laga wado intaan ugu gudagelin wararkaas oo faafasan waxaan idin codsanaynaa inaad subscribe tiraahdaan bartayna YouTube-ka sidoo kalena aad kambaleelka furataan like aad saartaan muuqaalkan siina share gareysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina si ay u helaan wararka iyo macluumaadka muhiimka ah ee ku aadan ama xogta muhiimka ah ee ku aadan dalkeena aan ku horeynay wasiirada caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in fayraskan koronaha ay ka buskoodeen 16 qof oo cusub taas oo tirada guud ee dadka buskooday ka dhigaysa ku dhawaad 204 qof waa maalintii ugu horeysay ee Soomaaliya hal mar la shaaciyo in 16 qof ay ka buskootay Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale cadeysay in la diiwaan geliyay 22 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga gobolka Banaadir 19 qof iyo Puntland oo 2 taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyay ka dhigaysa 1594 qof bukaanada cusub oo 14 kamid ah waa rag 7na waa haween 24 kii saac ee ugu dambeeyay lama diiwaan gelin bukaano u geeriyooday xanuunkan COVID-19 wasiirada caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurkan si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo rajada la qabo ayaa waxay tahay mid wanaagsan markii maanta kadib maanta markii ugu horeysay la soo diiwaan geliyay 16 qof oo ka buskooday xanuunkan waana markii ugu horeysay ee tiro inta leegay hal maalin ka buskoodaan xanuunkan isla wararka ku saabsan COVID-19 hay'adda IRC ayaa waxa ay dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejisay madaxdeeda agab loogu talagalay la tacaalida iyo kahortaga xanuunka COVID-19 agab kala gedisan oo isku jira dharka ay gashtaan shaqaalaha iyo weliba sida oo kale sheybaaro yar yara oo lagu ogaanayo qofka qaba xanuunkan oo qandhada looga baareeyo maasaska ama afduubka iyo agab kala gedisan ayay ugu deeqeen dawladda federaalka ee Soomaaliya agabkan ayaa waxaa lagu wareejiyay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya daawadayaal mudane Salaad Cali Jeelle oo kamid ah siyaasiinta ugu waaweyn Soomaalida isla markaana loogu xiisa badan yahay daawashadiisa iyo waliba ka hadalka arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya haatanna kamida siyaasiinta garabka dawladda isla safan yihiin marka la eego xagga siyaasadiisa u jinjirto ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeeray maalinkii shalay ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee uu saxaafadda la soo horistaagay Salaad Cali Jeelle oo si kulul uga hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu gabi ahaanba hadalladii ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud ee adka isla markaana shacabka lagu niyajabinayay maalinkii shalay ahaa inay ahaayeen kuwa uu la yaabay cid loo jeedinayo ama loo wadana oo sidoo kale la yaabay una ka hadlo cid kale dhiirigelinaya isaga oo loo malaynayo inuu ula jeedo Kenya Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu ka hadlay
arintan kiiska badda waxa uu sheegay dib dhigisteeda in ay niyad jab iyo xanuun aad ay leedahay. Waxa uu sheegay inuu kamid ahaa waqtigii la saxiixay baarlamaankii joogay, waxaana sheegay in markii wadahadalkii waawantay laga galay damcay uu kamid ahaa xildhibaanadii diiday isla markaana wada xaajoodkii badda laga galay gabi ahaan ballaalay oo u bixiyay qodob ama magac ay ugu yeereen hanti dhowr ama hanti dhowrid. waxa uu sheegay waqtigaasi in ay ka diideen dowladdii Sheikh Shariif iyo saaxiibadiisii afmiinshaareyaasha ahaa ee doonayay in ay ku qanciyaan xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya in badda gorgortan laga galo. Xasan Sheikh ayuu waxa uu ka sheegay arrin kale oo dadka ka daasooneyd, waxaana sheegay xiisadii wadahadalkii wadaxaajoodka in uu soo cusboonaysiiyey waqtigii dowladdiisa, taasna ay ka diideen mar labaad baarlamaankii waqtigaasi joogay. waa xilligii Xasan Sheikh Maxamuud. waxa uu sheegay markii ay taas dhacday inuu Xasan Sheikh Maxamuud dacwadan uu geeyey badda maxkamadda, taasoo Ilaahay uu salansiiyey amaba uu ku dhaqaaqay kadib markii laga biyadiiday in arrinta waanwaan laga galo. Si kastaba, hadalka Xasan Sheikh Maxamuud ayuu waxa uu ku sheegay inuu yahay mid aan munaasib ahayn. daawadayaal, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa dadaale ay culimada culimaaddiinka ku sugan masaajidada iyo goobaha tacliinta laga barto ay uga hortagayaan ama ay ka wacyigelinayaan dadka halista xanuunkan COVID-19. wasiirka ayaa waxa uu maanta booqday masaajidka ku yaalla jaamacadaha ee Shangani, waxauna goobtaasi geeyey kitaabo markaasi ama buugaag ay ku qoran yihiin habka loo aasayo dadka u dhinta xanuunka COVID-19. waxuu sidoo kale geeyey mikrofono iyo weliba afduubyo loo isticmaalayo dadka ama lagu wareejinayo. waxuuna sheegay dadka masaajidka imaanaya ku tukanaya in lagu wacyigeliyo in ay guryahooda saliya ka soo qaataan, sidoo kalena afduubkaas in la siiyo marka ay dadku salaadaha tukanayaan, ayuu wasiirku ku taliyey. waxuuna sheegay in loo baahan yahay in culimadu qayb libaax ka qaataan wacyigelinta socota si ummaddeenna looga ilaaliyo xanuunkan halista ay COVID-19. degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay kulan aan inaba caadi ahayn oo iskugu imaadeen bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan degmadaasi. kulankan waxaa qayb ka ahaa maamulka guud ee gobolka Gedo, taliyaasha, saraakiisha ciidamada iyo weliba maamulka degmada Doolow, waxaana goobtan lagu soo agaasimay xalfad aan inaba caadi ahayn, taas oo lagu soo dhoweynayo barasaabka ama gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Mucallimow, horeyna uu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo ahaana madaxii amniga iyo siyaasadda gobolkaasi, kaasoo markii shaqooyin badan uu ku guuleystay kadib lagu abaalguday in uu yahay ama lagu dhawaaqay inuu yahay gudoomiyaha tooska. waxgarad iyo bulsho iyo weliba saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay Mudane Bakaal Kooke ayaa goobtaasi ka hadlay. haween ayaa sidoo kale ka hadlay oo doorkooda hadalka qaatay, waxayna sheegeen in Mucallimow uu gutay waajibaad qaran oo saarnaa degmooyinka gobolka Gedo, na uu wax badan u qabtay, sidaa daraaddeedna uu mudan yahay inuu noqdo barasaab. Mucallimow ayaa haatan u muuqda mid asagu ka awood roon Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii hore ay gacanta ugu jireen guud ahaan 15 degmo ee Jubbaland 9 ka mid ah. 9-kii ayaa 7 ka mid ah waxaa gacantiisa ka bixiyey maamulka gobolka Gedo oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka, iyadoo qaarkoodna Kenyan ee awal ku faradhuudhuubnaayeen, hase yeeshee haatan iskugu soo aruurtay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada kala gedisan iyo weliba maamulka gobolka Gedo oo ugu horeeyo Mucallimow. Mucallimow ayaa waxaa loo soo dhaweeyey si kal iyo laab ah iyadoo uu noqonayo barasaabka ama gudoomiyaha jooga gobolka Gedo, sidoo kalena uu ka qayb qaadan doono dadaallada lagu xoreynayo gobollada kale ee gacanta dowladda ka maqan ee jubbada hoose iyo jubbada dhexe, sida uu horey u ballan qaaday, isla markaana uu isku dibaridi doono. Mucallimow ayaa ah nin dhalinyaro oo firfircoon oo aad shaqadiisa ay u soo jeedatay shacabka Soomaaliyeed loona riyaaqay. mararka qaarkood waxaa la arkaa isaga oo qaba tuutaha, isaga oo dagaalada ka qayb galaya, gaar ahaan markii dib loogu laabto taariikhdii dagaaladii dhacayay bilihiina soo dhaafnay ee ka dhacayay Bari Xaawo, waxa uu ahaa mid tuutiisa qaba xabadana safka hore kaga jira. waa nin diyaar u ah inuu shaqeeyo weliba shaqo qaran oo waajibaad saarana uu qabto, isagoo oo raba inuu guto dariiq kasta loo mare. waxaanuna waajahayaa inuu cadow badan leeyahay oo iskugu jira argagixiso maamulkii hore ee Jubbaland ee haatan iyagu ismagacaabay, iyo weliba Kenya oo weeraro culus ku qaado. daawadayaal, nuxurka wararkeena ayaanu soo gaarnay gudoomiyaha maxkamadda Heeg oo ah marka horeba Soomaali, ninka loo yaqaano Cabdiqawi, ayaa waxa uu sheegay ama uu mar sii horeysay oo wareysi siinayay Cabdisalaam Hareeri uu sheegay Soomaalida waxa uu u carabaabay habka ay u dhici karto dooda maxkamadda. waxaa jirta arrin ay hadal ka taagan tahay, taas oo ah in Kenya haddii xataa maxkamadda Soomaaliya loo xukmiyo
ay dhowr jeer ku goodsay inaysan xukunkaasi cadaalad iyo dhexdhexaad u noqon doonin oo aysan aaminsanaynba maadaama qareenka meesha hoggaaminayaba uu Soomaaliya yahay. Kenya ayaa waxa ay gudbisay malafyo waaweyn oo ay uga dacwoonayso ninkan, waxayna sheegtay in nin Soomaaliya uusan dhexdhexaad noqon karin ama uusan garqaaday ka dhex noqon karin ayadoo Soomaaliya, waxayna codsatay in la beddelo gabi ahaanba. Maxkamadda oo dib u eegtay xeerarka ay ku soo dhaqmaysay sannadihii ama qarnigii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxay ogaatay inay marar badan sidan oo kale dhacday oo laba dal oo ishaya, dal ka mid a uu qof ka mid a oo ama dalkaasi kasoo jeeda uu maxkamaddan ka ahaa qareen. Sidaa daraaddeedna Kenya dalabkeeda ayaa ganafka lagu dhuftay, waxaana la sheegay tallaabooyinkani inay horey u soo dhaceen oo dalal xiisado culus ay ka dhexeeyaan in qareenka guud oo maxkamadda hoggaaminaya uu ahaa muwaadin dalkaasi u dhashay. Sidaa daraaddeedna maxkamadda ayaysan waxba iska gelin dooda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba, qareenkan oo isagu haatan xoogaa ka gaabsanaya in si loogu arko inuu Soomaaliya u hiilinayo ayaa haddana aysan ka maqnayn Soomaalinimadiisa. Waqti sii horeysay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowlad kasta oo laga xukmiyo baddan ay ku khasbanaan doonto inay qaadato badda xukunkeeda. Waxa uu tusaale u soo qaatay dalal badan oo ay u dood qaadeen oo ay ka mid tahay Nigeria iyo Cameroon, oo uu sheegay dhul Nigeria ay aad ugu taamaysay in laga diray oo Cameroon la siiyey, iyadoo Nigeria ay tahay dal awood leh oo 100 milyan ah oo awood sii bidaysa, ayaa haddana xoog lagu meel marsiiyey oo inta la tegay saraakiil iyo weliba ciidamo loo diray qaramada midoobaha markii dambena laga saxiixay inaysan badahaas iyo afaarahooda aysan ka hadlin. Waxa uuna Soomaalida u sheegay haddii baddoodan loo xukmiyo 100 kiiba 100 ay iyadu u badan tahay inaan cidna ka hadli doonin arrinta baddaasi oo ay noqon doonto khasab ama lagu khasbayo dowladda kale ee laga helo gartan. Daawadayaal, dowladaha Ethiopia iyo weliba Masar ayaa waxaa ka dhexeeya xiisadii ugu cusleed Abiy. Tan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Ethiopia ay barta dhaanka laga wado ama biyo xireenka korontada laga dhalinayo laga wado ay geysay gantaalada difaaca. Maanta Cabdifataax Siisi ayaa saraakiishiisa iyo ciidankiisa waxa uu geliyey heegankii ugu cuslaa Abiy, iyadoo ay biyo xireenkii habkii ay Ethiopia rabtayna ay hadda u bilowday habkii Masar ay ka biyo diidaneyd loo bilaabay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkeena tan warkii sidaasi nabadgelyo.